xukuumadda somaliland iyo banka adduunka ee world banka ayaa magaalada nairobi ku kala seexday mashruuc ay ku kacayo $10 milyan oo lagu horumarinayo hay-adda shaqaalaha dowladda ee somaliland wafdi ka socda xukuumadda jamhuuriyadda somaliland hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dr sacad cali shire oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda somaliland maxamed mixille boqore wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane cabdi daahir camuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ambasador kaysar cabdilaahi maxamed guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda guuleed ee saleeban hagoog agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda somaliland maxamed xasan ibraahim iyo xidhiidhiyaha maxadka shaqaalaha dowladda somaliland xirsi cabdilaahi ismaaciil oo maalmahanba howlo shaqo ku joogay dalka kenya ayaa maanta heshiis aada u ballaaran la saxeixday banka adduunka heshiiskan iyo oo uu ku kici doono lacag dhan $10 milyan wuxuu uu socon doonaa muddo 5 sannadooda waxaana mashruucan ah lagu talagalay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda iyo sidii loo abuuri lahaa shaqaale aqoon u leh adeega bulshada ay u hayaan una carbisan shaqooyinkooda waxaa kale oo xoogga la saari doonaa sidii loo tayin lahaa guud ahaanba nidaamka shaqada iyo shaqaalaha loona kobcin lahaa shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee kala duwan mashruucani oo ay ka faa'iidaysan doonaan 8 wasaaradood iyo 2 hay-adood oo kale ah hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ayaa isbeddel muuqda oo horumarineed u horseedi doona guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay u hayaan bulshada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somaliland dr sacad cali shire oo heshiiskaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in mashruucani uu yahay mid faa'iido ballaaran u leh qarankeena waxaanu aad ugu mahad celiyey banka adduunka oo xusay in uu mashaariic badan oo horumarineed uu ka wado dalka somaliland khadar maxamed maxamuud khadar quule telefishin qaranka somaliland magaalada hargeysa